for example qari xoraa dhacay ee saaxdan wili soo baa ku sugunta marka dadkaas fikrada ay aaminsan yihiin anagana waxa aaminsanahay afar iyo tobankii october sanadkii 2017kii maanta oo kale oo imika laga joogo muddo 6 sano ah qawaarijta ayaa halkan oo ah isgoyska zoobe ee magaalada muqdisho waxa ay ka geysteen qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya haddaba maanta nool NK ah ayaa ka jirta isgoyska zoobe isgoyskan 6 sano kadib qaraxii 14kii october waxa hadda ka jira horumar dhinacyo badan leh sida ganacsiga kala duwan oo sii kobcaya daara dhaadheer oo bilay quruxda isgoyska zoobe iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka oo halkan isaga kala gooshaya iyagoo nabad ah meesha hadda aan taaganahay waa zoobe wixii awood baan ka dhacay maantana xaaladeedu waa tan way fiican tahay way shaqaysanaynaa ummado mid ku naafooday iyo mid kaleba wixii qofka hadda shaqaysan kara waa iska shaqaysanaya aniga hadda dadkii wadamada gobolka ku dhaawacmay aan ka mid ahay gaaratan access control aan lugahayga ku waayay haddana waa u jeedaayo birahaygan wata waa xamaalanay hadda soo baan ku sugannay u jeeda si ay xaaladdu tahay si fiican meeshaan wixii burburay waa la dhisay waa shaqaynayaan jashnaydu u jeeda mid lug go'an iyo mid gacan go'an iyo mid naafaaba mid ilaa waa la shaqaynayaa noloshu hadda waa iska caadi way fiican tahay بسم الله الرحمن الرحيم انا waxaa lay dhaahay Suleyman Abdullahi Maxamed ee meeshaan joogno waa iskoolka Soobe meesha hadda kor ka dhic jiray qaraxa 14 October ee maanta waa laamiyadeeda iyo magaaladeeda iyo caasimadeeda aad iyo aad u qurux badan tahay hadda dhismada hadda wixii tahay waxaas dhan waa meesha hadda kor sida ahayd iyo maanta sida tahay waa farqi weyn baa u kala dhaxeeya anee wixii hore ka dhacay hadda way kasoo kabsatay waa alxamdulillaah shukriya waxaas waa dhisme waxaas waa dabaq waxaas wixii maayna lahayn hadda kor maanta ku burbur ku dhici jiray maanta waa magaalo aad iyo aad maxaan ku dhahay u kala kacsan iskoos fiican meel maxaan ku dhahay saxmad saas ayaan ka jirin meel maxaan ku dhahay nadaam ka jiro aan jam saas kama jiro awwala jamkiisa wixiisa iska sii badnaa laamiga marshibiyeedka awl waa lagu ganacsan jiray oo maanta ganacsiga marshibiyeedka ma laha dadkii maxaan ku dhahay laamaan iyo waxbaa loo kala waxeeyey xoogaa ciriiri bay saxmad bay ahayd saxmaddu way iska kala yaraatay sida hadda ka hor ay ahayd iyo sida ay maanta tahay farqi weyn baa u kala dhexeeya dadka lugtooda maala ee sida joogtada u adeegsada isgoyska zoobe ayaa hadda dareemaya nabad iyo cabsi la'aan waxayna ka sheekeynayaan sida ay noloshoodu isku bedeshay 6 sano kadib qaraxii 14kii october oo maanta ku beegan aadan cabdullaahi axmed waxaan joogaa aagga zoobe markaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan dacdadii 14-ka aaggan ka dhacday iyo hadda isbeddelka u dhexeeyo qof walba waa dareemi karaa maasha allah hadda waxaan dareemaynaa hadduna ku runyahay jawi macaan magaalada maarata aad u qurux badan dadka shacabka kala dukaamaysanayo wallaahi jawi sida caalamka o kale had dareemayna xasan abuukar waa aabbo dhallinyaro ah koox saaxiibadiis ah ayuu ku waayay qaraxii 14-kii october ee sanadkii 2017kii taasi ma aysan niijibin xasan qaraxa kadib waxa uu go'aansaday inuu halkan ka bilaabo ganacsi yar oo uu ku dabaro noloshiisa iyo midda caruurtiisa qof walba waqtigiisa ma dhaafayo waxaan dad meel waxyaalo badan dhaceen maasha allah ninkii ilaahay ugu talagana waa ku baxay kii ilaahay adduunyada ugu talagana waa ilaahay koreeyo marka maasha allah waqtigii kule ma dhaafayo koreeyo waa dhimanaa nolosha maasha boqolkii boqol waa alxamdulillah nolosha aad iyo aad aga maaraysanaa wallaahi maasha allah ilaahay iska aaminsanahay wixii qoraal ay kule magafiin kuleh rasqeena meeshan ilaahay ku soo daray meel kale ugu dhahaaqana ma lahan caruurra korsana maasha allah kira iyo dugsi iyo iskuul iyo biyo waxaasan ka dibirana maasha allah alxamdulillah iska aaminsanahay ilaah iska tabakala sax ka saaskay maana alxamdulillah isgoyska zoobe ee magaalada muqdisho dharaar iyo habeen hadda waa nabad waxaana muwaadiniinta halkan ku sugan ay ka siman yihiin inay ka wada shaqeeyaan nabaddii ammaanka isgoyskan kasakow in muddo 6 sano ah kadib halkan ay ku soo badanayaan noocyada kala duwan ee ganacsiga ayaa haddana waxaa jira goobo badan oo ku burburay qaraxii 14kii october oo maanta shaqeynaya alxamdulillah muddo qaraxa markuu dhaawacay saameyn ugu yeelatay muddo 4 bilood ilaa 5 bilood ah shaqada naga istaagtay
هذا الحمد لله شقق سيدي نوغ سعطة إلى كمادين ناتاس داد يوفر بدن أو واحد كسو قارو واجران إيغان هاد سيدو دي أشقيان وحوال بدعان قدرت على كودة أين إلى كمادين هذا الحمد لله شقق سيدي هوري سيكا دوبنا أو سعطة ما شاء الله آذان ونغفر حسن ناتاس شقق آذان نوغ سعطة وحد أو سامين نغوية لتن ملاحن شقق سيدو دي نوغ سعطة قناعسي قوا سيدي سا حدا ندميشي عن كشقينينا وعن أمسنا مرول ب وحول بين خدرتها دا كده هاي for example قرح حرارة عي سهدن ولي زوباك سكونتا مركا دا كاس فكرة أمسنا أنا جنوا أمسنا هاي دا كشخص يستمشي أنا نيريرا نجو حريرو فميلا نجو حرير إهلا نجو حرير عرورا نجو حريرتو دا كينا وحماشنا هنا كل واحد عاين وح على خرب هاي حتى نواشقين أنا شقادين سيدي أنا وصلت الحمد لله خلكن مركا مريسو وحلاقي يا با إن أي مسكحنا بقصو نعدو ليغا فرحه بدن ee halkan ku daatay maanta oo kale lix sano ka hor balse waxa indhaha aan laga qabsan kariin nolosha iyo horumarka ballaaran ee hadda ka socda iska hadda ka soo xalayo 14ka October ee magaalada Muqdisho halkan hadda waxa ka jira ismayaal dhaadheer goobo ganacsi iyo sidoo kale dadka oo hadda bilaabay inay ka shaqeeyaan horumarka Abdirashid Mahmud Mohamed ورباهين تقرنكا إزجوز كأفريد 8 أكتوبر مجلد مقدشو